muddo 7 ah oo aanu ku xidhnayn rutii aanu xidhnayn maanta maxkamadda gobolka maroodi jeex ayaa xurriyadeedu noo soo celisay laakiin kuma faraxsanayn halkan dad badan baa laga yaabaa inay ku qaataan inaanu ku faraxsanahay siideyntayada waxaan idiin sheegayaa runtii inaanan aad ugu faraxsanayn sababtoo ah saddex ka mid ah asxaabtayada oo saaxiibadaya oo maxamed cabdi ilig sheekh cabdijabaar maxamed xuseen saaxiibkay cabdiraxmaan indhacadde ayaa saddexduba xabsiga nagaga hadhay runtii waan isku daynay inaanu 15-kaygua isku dayno inaan wada joogno laakiin way noo suurtogeli weyday waxaan nala ku qasbay inaanu annagu baxno saddexdaasna lagu sii hayo xabsiga waxaanu runtii dalbanaynaa intaanan mahadcelinta u tegin iyo arrimahaas in saddexdaa saxafi arrintooda degdeg loo dhammeeyo in xildhibaanadan iyo dadka kale iyo dadkii ka howlgelaya arrintan iyo garsoorka iyo intuba ay ku dadaalaan in saddexdaa saxafi oo mid ka mid a runtii xaaladiisa caafimaad ay aada u xun tahay in xaaladiisa caafimaad inkastoo dhakhtar loo keenay haddana ay halkaa laga soo daayo annaga waxaa nala ka xidhay jeelka weyn ee hargeysa hortiisa runtii waxba maanaan duubayn sawirna maanaan qaadayn waxaanu doonayaa inaanu xaaladda halkaas aanu hubinno eegno dabeetana ka warbixinno waxa ay tahay waa nala xidhay waa qadar runtii waxaanu ku kala xidhnayn laba habeen oo aanu ku xidhnayn xarunta sirdoonka qaranka iyo intii kale aanu ku xidhnayn hay-adda CID-da ama dambi baadhista runtii waanu u mahad celinaynaa labadaa ciidan ee sirdoonka iyo CID-da iyo qaabkay noola dhaqmeen oo runtii qaab aada u wanaagsan ayay noola dhaqmeen waanu uga mahad celinaynaa qofka aan qofka wax u qabtay u mahad celinay dee diinteenna ayaa sheegtay runtii markaa ciidamadaas siday noola dhaqmeen intii ay nahayeen laakiin waxa sharci darre ahayd runtii qaabka naloo soo qabtay waxaad moodaysay qaabka naloo soo qabtay qaab ka baxsan qof aan waxba samayn meel iska taagan wariyaha la garanayo iyo qaabka naloo soo qabtayaan runtii aad u dhaliyana laakiin waxaanu aad iyo aada ugu ammaanaynaa labadii goobood ee nolol ku hayay ciidamadii joogay iyo qaabkii wanaagsanaa ee noola dhaqmeen waxaanu runtii u mahad celinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee ilaa habeenkii ilaa iyo maanta aan fadhiisan ee noo dadaalayay waxaan u mahad celinaynaa qaybaha bulshada waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo eray noo tiri waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo xadhigaya ka xumaatay laakiin waxaan u sheegaynaa runtii in maanta saddex naga midi ay weli halkii ku jiraan aanu ka xunnahay aanaan faraxsanayn